gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Farax ayaa xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay safiirka EU-da Mr. Nicholas Berlingis oo dhawaan loo soo magacaabay Soomaaliland iyo arrimaha Soomaaliya waxana safiirka kulankaasi ku weheelinayay aneetala oo ka socotay dalka Jarmalka kulankaasi oo warbaahinta dibadda joog ka ahayd markii uu soo dhamaaday waxa warbaahintaasi wada jira u la hadlay safiirka iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland waxana hadalladoodii kamid ahaa EU-da cusba oo loo soo magacaabay waa safiirkii Germany iyo shaqaalaha la socda waqtigaas ay noo yimid ee jawiin waxa weeye safiirka waa markii ugu horeysay uu yimaado Soomaaliland ee barashay ahayd inaan isbarano ee baa ugu weynayd mar hadii taas tabadana waxa soo raacay doorashooyinkii iyo shaqo abuur iyo wixii kale waa ka wada hadalay waxaan ka wada hadalay waxa weeye doorashooyinku inay dhacaan waqtigoodii wixii dhibaato hortaagana laga qaado waxa weeye iyadu iyo delegation-ka safiiradu horeen weyna ku yimaadeen safiirka Jarmalku waa markii labaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna waxa weeye inay noo yimaadaan mucaawinooyinkii iyo waxaas soo ay qabteen ay soo eegaan sida wadada gabi Hargeysa iyo Kalabayn waxaa dhisaya Jarmalka dhisaya mashaariicda ay sameeyeen waa soo eegeen barashayna safiirkan wuxuu doonayay inuu Soomaaliland oo markii ugu horeeyay isbartaan doorashadii iyo waxaana waa ka wada hadalay tii waxaan rajaynayaa inaan mucaawinooyinkana la ino kordhiyo marka Soomaaliland what's your main objective to come Soomaaliland especially Hargeysa Soomaaliland But you know, I mean, after taking up my post, the first visit is a courtesy call. It's really to meet the authorities, to meet the civil society, to meet all people of peace that may or are already positive drivers for change. So in this process of introducing myself to the authorities, of course, the speaker representing the people, the citizens of Somaliland, should be one of the first priorities. So the visit this morning has been a courtesy visit to the speaker, but of course, you know, since this house was built and we contributed to that in 2005. I'm Hussein Chalaya Farhan Hashi, television star of Harunta Golaha Wakilada, Somaliland.